Bismillahir Rahmanir Rahim, kusoo dhawaada channel-keyga Adna Heena An Cooking. Maanta maxaa idin wadaa alaab lagu qurxiyo gacmaha, wajiga nafimanka ka baabi'inaysa iyo haaraha iyo madmadooga. Masha Allah, isku soo naqad wanaagsan. Waa sidaa balanta horan idinka qaaday, wax walbo aan aqaano ama igu soo kordho insha Allah inaan idinkana idin faa'iideyn doono. Masha Allah, inta waxaan ku haystaa bariiska caadiga guriga noo yaalo, hadba qofba siduu u yaqaano. Masha Allah, soo ii shiidana waa kanaa, waan soo shiiday, waa bariiskii aan shiiday. Inta huruudaan ku haystaa wax yar oo huruud ah iyo caano booro. Sidoo kale meehan bataati aan ku haystaa, aan soo furay, biyo kusoo karkariyay, iyo ukun iyo lemon. Waxaan rabaa hadda bataatigii inaan jijibiyo asigoo dhan ma u baahni, waxaan gabalaan u baahanahay. Gabal le rabaa, insha Allah waa jijibina, waa idin tusaa. Waakana waa soo jijibiyay. Alaabtaaneeti waxay gacmaha ka saacidaysaa madooga iyo gacmaha, wayna ku cadeyneysaa, wasakhda way kaa qaadeysaa. Ukuntaan ku darsana, ukunta jaalaha ma u baahni, waxaan u baahanahay cadka kaliya. Ukuntaan ku darsana, Masha Allah, dadka gacmaha kama madow ama isleeyahay xoogaa alaylee wasakh baa kaa saaran, waa iskaga baabi'in kartaa insha Allah. Waa u adeegsan kartaa, gacmaha marsan kartaa, waa ku jijibine, waa ku jijibine. Insha Allah anaa idin tusi doono saan u isticmaalayo jaalaha bisaan u baahanahay ukunta. Ukuntii aan ku qasanaa, Masha Allah, waa idin soo wadaa, wax walba idin soo wadaa. Dadka qaar waxay leeyihiin adna cunto kariskii aaway, adna cilaankii aaway, insha Allah wixii oo dhan waa idin soo wadaa. Caanihii aan ku darsanaa haddana, macmacaankii, cunto kariskii, adduunkii waa idin soo wadaa insha Allah. Caanihii aan ku labanaa, caanaha waa ogtihiin, wejiga wuxuu siinaa fitamiin, jirkaaga oo dhan bacaana wuu fitamiin u yahay, borotiin oo siinaa. Sidoo kale huruudkana waa kaa ku darsanaa, asigana quruxdii iyo bilicdii iyo soo celinaa jirkaaga, saa hore idin kugu soo sharaxay. Masha Allah, waxaan ku darsanaa bariiska haddana. Idin alaabtaaneeti, Masha Allah, bariiskan wuxuu ka saacidaa wejigaaga, madmadowga wuu ka baabi'inaa. Lemontana sidoo kale iyadana waxay u roon tahay, waa lagu cadaadaa aad iyo aad in badan. Masha Allah, waa isku qasanaa si fiican. Gacmihiiga xataa waa ku baroobeynaa, waa idin tusaa, waa ka heli doontiin wallaahi. Masha Allah, alaabtan aad iyo aad in badan. Anaa huba haddaa tahay qof aroos ah, waa alaabtaaneeti isaga baabi'in kartaa, wasakhda waa iska qaadi kartaa. Masha Allah, asxaabe, markayaa hadal idin ku badinna insha Allah, gacmihiigaan soo marina, waa idin tusaa. Waa kanaa gacmihiigaa marinaa, natiijadiisa inagaaba arkaysiinbo insha Allah. Asxaabta, inagana waxaa nigala baahan yahay sheerka asxaabtaada la wadaagtid, sidoo kale commentiga iigu soo qora, subscribe, like, waxba ha hastin inagana, waxba ma nigala xasdaa inagana. Inagana waxba ha hastina, gacmihiina abateedka u fura, abateedka insha Allah. Masha Allah, waa kasoo dhaqaa, waa idin tusaa siduu kusoo baxaayo. Waa ka dhaqaa, waa kanaa biyahana ku dhaqanaa.
sidoo naqda natiijada inagaab arkaysiin bo maasha allah maasha allah waa kana waa soo dhaxay waa ujeediin inagaba gacmaha tan kale idintusa waa kana isbedel waa ugu jeediin different inay tahay insha allah maamada aruuska ee hataa waa isku rugi kartaa sidoo kale wejiga waa idin sheeg waxa idinka baabi'inaa madmadooga iyo fimanka waa idinkaga saacidaa bariiska aad iyo aada horta loo ammaanay maasha allah insha allah wax walba idin aan ahaano oo igu soo kordho waa idin soo gudbinaa haduu ala yiraahdo anigana liketa sheerka commenti wax walba igu soo qora insha allah waa walaashin adnahena oo idin leh bye bye.